ميد كميدا وسير هذا وقصام انتا بضاني حكومة دا سومالي لان ايا كسو موغضي مقالة دا لاسعان ود برتميه دا اساقو او شعبك وقت اللقادن ايا arintani ayaa ka dhigan fariin uu diraayay cid kasta oo ka soo horjeeda ama ka dhan ah nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka Sool oo warar si khaldan looga faafinayay wasiirka kan iyo magaalada Laascaanood ayuu sidoo oo kale kaga soo jawaabay fariin ficila warbixinteena waxaynu ku soo koobaynaa guulaha ay ka gaadhay xukuumadda Soomaaliland xasilinta ah iyo sal u dhigitaanka nabadgelyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool tani iyo markii ay gacmashashay soo galeen bariga Soomaaliland ayaa waxa ku sugnaa raxan wasiir ah oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi waxana ay ka qayb qaadanayeen xasilinta iyo deganaansho ku soo celinta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxana qayb ka ahaa wafdigaasi wasiirka warfaafinta ee jamhuuriyadda Soomaaliland Mustar Saleeban Cali Koore oo isagu deegaankaasi ka soo jeeday nabadgelyada iyo xasilinta goobtani oo uu juhdi iyo waqti badan ku bixiyay ayaa waxa uu ugu dambeyntii ku guuleystay inuu salka u dhigo Mustar Saleeban ayaa waxa uu kala kulmay cid kasta oo aan ku faraxsanayn in la xasiliyo gobolka nabadgelyadiisa caqabado kala duwan hase yeeshee dhag jalaq uma siinay hore ayuu uga sii socday waxana uu ku sii siqay guulaha ay xukuumaddu maanta tirsanayso oo uu qayb ka ahaa weyn مسؤول كان سري كتير سن حكومة دا سومالي لان ايا اوغو دنبينتي وحا او صوم وقضي اساق او كتمش لين ايا برتمها مقالة دا لاسعان ودي حرون تا قبل كسول انتا سي ولي بكيل يما هي شعب كيسا او تعيل ايو كلاشا هي مقالة دا سي قده هي دا وحانا اوغو دنبينتي موتي نبت قليا دا اي حسلوني دا كهانا قادي قده هان با قبل كسول waxaa halkaasii hore ugu sugnaa mas'uuliyiintii ugu badnayd oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland iyada oo kaga tabtagay gudoomiyaha golaha wakiilada oo deegaankaasi laga soo doortay waxana wada hadal la filayaa inuu ka bilaabmo maalmaha fooday nagu soo haya magaalada Laascaanood u dhaxaya xubnaha wasiirada ah iyo mas'uuliyiinta Soomaaliland ee ku sugan halka iyo wax garadka deegaanka kaasi oo laga filayo inuu yahay kii nabadgelyada ah iyo xasiloonida halkan ka hana qaatay salka u dhigla ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed